بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جو وزير وزارة الأنيرة دي سبورتس كحلي وعن محمد برم حمود وحن روينا عن حال كان وقت عسية قيل إذا حد أنت لا تكوت مدان يراهضوا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحيهد قيل آد ونحدين بدن وحنون بدن وزير الدين قال جهد حلي بان وزير قرن قديج محمد ديري وحي اهيد هويو وحي اهيد مدنه لبدا غولا كنا غلا تيرسنا قرنكا ايو امده الصوماليه ايو دولت اسكا ان غود هان دولدي سايكل دمي دلكا قيب وين ايو دور وين با كسو قادتاي ان وحان لينهاي marka hore ilaahay ha u naxariisto waxaan si qaas uga tacsiineena murugada iyo xanuunka aan la qaybsaneena qoyskii ay ka baxday awlaadii iyo dhammaan familkeedii ba hadda weena meel bay dunida uga nool yihiin waxaan la wadaageena ama la qaybsaneena murugada xanuunka tacsida sidaas la mid ah waxaan jeclaan lahaa inaan uga tacsiyo guud ahaan qaranka gaar ahaan golayaasha shacabka iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan waxaan leenahay waxaan maanta ka baxay wasiir ama xildhibaanad boos weyn uga jirtay qarankan Soomaaliyeed iyo dowlad iska dalkaba wasiir Qadiij Maxamed Diiriye waxay ku lahayd taariikh fac weyn ku sultan siyaasadda iyo sooyaalka dowlad iska dalka waxay ka mid ahayd xukuumadihii isaga kala dambeeyay dalka laga soo bilaabo carta ilaa iyo haddana waxaan sidoo kale maanta ilaahay ajasheeda ku soo idlay ama ku soo dhamaatay magaaladan aan joognay Djibouti ee dalka Djibouti halkaas oo ay ahayd meesha ay ka soo bilaawday sooyaalka iyo hayaankii dowladnimo iyo waqtigeed waayaheedii ee siyaasadda magaaladan aan hadda joogno ama dalkan hadda lagu joogno ah Djibouti waa halkay ka soo bilaawday maantan ilaahay waxa uu ku soo idlay ama ku soo dhamaatay ajasheeda ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo tacsiinina sidaas la mid ah waxaan uga tacsiinaa wasaaradda dhalinyarada sportska guud ahaan baahda wasaaradda baahda sportska baahiyaha kala duwan ee dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada wasiir Qadiij waxay ka soo noqotay wasaaraddan laba goor iyo laba xilli oo kala duwan xukuumadihii isaga kala dambeeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportska wasiiradu waxaan leenahay contribution ki iyo qaybii aad ku geysatay dowladdiiska dalka ilaahay miisaanka xasanaad ha kuu saaro ilaahay ha kaaga dhigo qabriga ilaahay ha kuu waasiciyo waxaan dhammaanteena nafteena iyo ummadda soomaaliyeed iyo qoyskeeda uga tacsiyeynaa geeridii naxdinta leh ee ku timid wasiiradeena wasiir Qadiij Maxamed Diiriye si qaasan oo isaga tacsiyeynaa annaga ka wasaarad ahaan ka xukuumad ahaan xukuumadda dan qaran iyo maxay toole golaha shacabkaba dhammaan golayaasha ugu wada tacsiyeynaa Qadiij Maxamed Diiri ilaahay ku naxariisto maanta waxay naga mudan tahay wasiir Qadiijo duco maanta waxay naga istaagaysaa wasiir Qadiijo dhammaanteena qof walba Soomaali iyo inta ay shacabka u soo qabatayba waxay naga mudan tahay maanta wasiiradu inaan u duceyno dhammaanteena aan cafino meel walba aan dunida ka joogno Soomaali shacabka dowlad shacab iyo dhammaan intii heerar kala duwan ay la soo shaqeysay wasiir Qadiij Maxamed Diiri qof waxay ahayd sooyaalka iyo dowladnimadu iyo taariikhda wanaagsan ee dalka uu leeyahay qayb weyn iyo kaalin firfircoon mug leh ka soo qayb qaadatay waxay ahayd hooyo ku soo dadaashay dalkan wax badan usoo qabatay usoo survive garooday xilliyo duruuf adag iyo waayo dowladnimada Soomaaliya aanan qofna ku dhiiri karin inuu u shaqeeyo usoo shaqeysay maanta waxa way mowt waxay ku dhamaatay ajasheedii waqtigeedba dalkan Djibouti aynu walaalahna aynu hadda joogno waxaan leenahay wasiir Qadiijo ilaahay uu naxariisto insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhawaan loo sameyn doono askaran insha Allah haduu ilaahay yiraahdo waynu ka wada qayb gali doonaa dhammaanteed meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta dalka waxaan uga tacsiyeynaynaa mar kale geeridan naxdinta leh ee ku timid wasiiradeen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.